kulankan todobaadlaha ah ee wasaaradda caafimaadka galmudug oo maanta wadajir ay u shir gudoomiyeen wasiirka dawladda wasaaradda caafimaadka galmudug axmed mira faafale iyo wasiirka xigeenka wasaaradda dr mahad caabi ciise ayna ka qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka galmudug dr abdulwali maxamed axmed agaasimaha waaxidyada madax qaybeedyada iyo isku duwayaasha degmooyinka ayaa lagu gorfeeyay xaaladaha caafimaad ee deegaanada galmudug marxaladda dib u soo laabashada covid 19 iyo in la sii laba jibaaro howlaha wasaaradda kulankan ayaa warbixin looga dhageystay shaqaalaha kala duwan iyo madax qaybeedyada kuwaasi oo soo bandhigay warbixinada iyo xogaha la ururiyay todobaadkan ee la xiriira bukaanada laga helay xanuunka covid 19 tirada baaritaanada la sameeyey iyo xaaladaha rasmiga ah ee ka jira xarumaha waaweyn ee hore loogu qorsheeyey inay qaabilaan dadka u soo rita xanuunka sida dhaqsida leh u faafaya ee covid 19 wasaaradda caafimaadka galmudug ayaa sidoo kale shaacisay in 48 saac ee ugu dambeeyay la diiwaan geliyay laba qof oo u soo ritay xanuunka covid 19 kuwaasi oo baaritaanada ku maray magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka galmudug dr abdulwali maxamed axmed oo ka waramay khataraha muuqda ee xanuunka covid 19 ayaa ku baaqay in la muujiyo wada shaqayn dhab ah iyo feejignaan baaxad leh shirkaasi shirkii usbuuclaha maanta wuxuu uga duwnaa in uu ahaay muxuu ahaayey marka laga soo tago shirka usbuuclaha in looga hadlayay xaaladda covid 19 ee dalka iyo adduunkaba mar labaad kusoo labakacleeyey galmudugna ay ka mid tahay meelaha uu muxuu ahaay cudurku dib ugu soo laabtay 48 saac lasoo dhaafana waxaa laga helay laba qof oo cusub ayaa galmudug laga helay gaar ahaan caasimada dowlad goboleedka galmudug dhuusamareeb wasaaradda caafimaadka marka waxay u istaagtay shaqadii muxuu ahaay xilligaadka ay soo qabatay in dib boorka looga jafo xarumihii muxuu ahaay in dib loo howlgeliyo oo isolationka in muxuu ahaay shaqaalihii wacyigelinta dib loo howlgeliyo hay-adihii iyo muxuu ahaa wasaaraddii in xoog la isugu xiro degmooyinkiiyaa laga bilaabay wacyigelin maamuladii degmooyinka iyo tiimka caafimaadka ayaa laysku xiray waxaa lagu ballamay marka in si ugu dhaqsaha badan xarumaha ay ugu horeysa xarunta dhuusamareeb loo howlgeliyo muxuu ahaayey si loogu adeego dadka soomaaliyeed ee reer galmudug ee laga yaabo inay u baahdaan adeeg degdega oxygenka waxaa jirta 4 xarun oo isolation oo ku taala gaalkacyo cadaado caabudwaaq iyo dhuusamareeb dib ayaa loo howlgelinayaa oxygenadii waa yaalin sariirihii waa yaalin shaqaalihii oo aan haysan taageero laakiin la tababaray horena uga soo shaqeeyeen way joogaan keliya waxay u baahan tahay in la howlgeliyo cabdullaahi warsamaroobla warbaahinta qaranka dhuusamareeb